مدحوينها سومالي يا حسن شيخ محمود يا كل قار جار علاقة على دقن تيوضياش دق إنك أوه مدحوينها الدولة جبلات كجل أحمد عبد كاريو وقرقر يا كحجين كيس على عيد مدحوينها يا أضياش دق إنك كلها اللي حران الشباب كجهر سينهين دجاجنة جل مدق وهاونات المامي قرشياش كوسليسن كلا قيبين iyo iskudurkooda oo ay maleegayaan al-shabaab si ay u cimri dheereystaan una hor istaagaan nolosha iyo horumarka bulshada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ae hortaagan horumarka galmudug ay tahay al-shabaab haddii la dhammaystiro xoreynta deegaanadana ay fududaaneyso in la hirgeliyo mashaariicda horumarinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada as-aasiga ah kulankan oo qeybka a kulamada abaabulka dadweynaha ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab oo madaxweynuhu uu ka wada galmudug ayaa odayaasha dhaqanku waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha sida ay uga go-an tahay in la dhammaystiro al-shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaanada iyo xaqiijinta soomaaliya iyo sidoo kale horumarka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida isbitaalka takhasusigee ahee soomaali suudanes sida uu hore ugu guulaystay saddexda sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris khallin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen